qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ka soo horjeestay habka loogu wada dhismaha golayaasha deegaanka, iyagoonaba tilmaamay in deegaanada maamulka Hirshabeelle intooda badan aan xilligan laga dhisi karin golo deegaan sababo ay ku sheegeen in amniga uusan wanaagsanayn. xildhibaanadan ayaa baaq u diray madaxweynaha Hirshabeelle ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, iyagoona codsaday inuu wax ka qabto qoraallada ay soo direen iyo baaqyada ay soo jeediyeen bulshada deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmooyinka Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Baladweyn. xildhibaanada ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ugu digay inay ku xadgudubta habraacii dastuur ee hore ay ugu heshiiyeen baarlamaanka, taasoo ay ku ansixiyeen habka dhismaha golaha deegaanka sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. xildhibaanada ayaa sidoo kale si gaar ah waxa ay kaga digeen in golo deegaan laga dhiso degmooyinka qaar ee Hirshabeelle, iyagoona soo qaatay magaalooyinka Jowhar, Mahadaay, Jalalaqsi, Buulo Burde iyo Baladweyn. waxa ay sheegeen in kulamo kala duwan oo ay la qaateen ururada bulshada rayidka sida waxgaradka dhaqanka bulshada ay u tageen deegaano ay ka mid yihiin Baladweyn, isla markaana dhammaan ururada bulshada ay ka soo horjeesteen qaabka xilligaani loo wado golaha deegaanka, taasoo aysan suurogal lahayn in laga dhiso golo deegaan deegaanada maamulka Hirshabeelle intooda badan, isla markaana ay xildhibaanada taageereen go'aanada ay qaateen bulshada, iyagoona sidaasi baaq ugu diray wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle. sidoo kale xildhibaanadan ayaa dowladda dhexe ka codsaday in ay soo faragelisa arrimaha taagan si xal waari looga gaara. xildhibaanada war saxaafadeedka soo saara ayaa kala ahaa xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar Wadaad Yare, xildhibaan Aadan Odawaa Cumar, xildhibaan Ismaaciil Maxamed Nuur Carfiid, xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Cabdi, xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, xildhibaan Bashiir Geese Abikir Islow, iyagoona dhammaan xildhibaanadan ay ku siixnaayeen war saxaafadeedka sida wadajirka ay u soo saareen ee ay ku diidayaan dhismaha golaha deegaanka intooda badan deegaanada maamulka Hirshabeelle. odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo khilaafka ugu ba'an ee dhismaha golaha deegaanka uu xilligani ka taagan yahay ayaa tiro ka dhowr jeer ka soo muuqday labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay warbaahinta, iyagoona ka soo horjeeday qaabka ay wasaaradda arrimaha gudaha u wado dhismaha golaha deegaanka deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Buulo Burde. ma jirto weli wax war oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan cabashada ay soo jeediyeen bulshada deegaanka iyo qoraallada iyo sidoo kale hadallada iska soo daba saareen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabse goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.